barasaabka gobolka saraare axmed maxamed xaashi oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolkani saraare kaashaan la dhexay xasan ismaaciil yuusuf gacmayre iyo maayorka degmada oog cabdinaasir cabdilaahi shir afrikaani ayaa maanta waxay soo kormeereen mch-ka degmada oog oo ka tirsan gobolkani saraare. Barasaabka gobolka saraare iyo mas-uuliyiinta kale ee uu helinaysay waxay xogwarano kala duwan ay ka dhigaysteen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalay mch-ka degmada oog, waxayna ku xogwarameen baahiyaadka kala duwan ee dhinaca caafimaadka ay u qabtaan bulshada ku dhaqan degmada oog. magacaygu waa caasho saalax axmed, waxaan ahay team leaderka mch-ka oog. waxaan ku dhahdaa imika muddo 4 bilood ah mushahara maanaan arkin, dadkayga waanu shaqaynaynay, waanu u samraynay. anagu waxaan ahay shaqaale, waxaan ku dhahdaa imika joogay muddo 4 sano ah. de waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka ay noogu bayroorkii noo soo dedejiso. dhinaca kale, barasaabka gobolka saraare iyo mas-uuliyiinta kale ee uhelinaysay waxay soo asteeyeen goob cusub oo la dejin doono islamarkaasina laysugu geen doono guud ahaanba kanuunka kala duwan ay ku jiraan dadka xoolahoodii ee ka dhammaysay abaartii baanida gobolka saraare soo martay. waxaana mas-uuliyiintu sheegeen maanta wixii ka dambeeya goobtaasi laysugu geen doono lama rari doono dhammaanba dadka iyagu ku xaydhoobay abaarihii gobolka soo maray ee ku jira kanuunka barakacyaasha ee hareeraha ka xiga guud ahaanba degmada oogo. saaka waxaa nala jooga barasaabkii gobolka saraare, taliyihii qaybta gobolka saraare waxay u soo baxeen oo ay u yimaadeen deegaanka degmada oog. halkan aanu taaganahay oo aan ugu talagalo asteynay in loo soo raro qaxoontiyada degmada ku hareereysan ee middo meel ka yaalla ku hareereysan bugcaddan oo aan u sahaminay, ayuu barasaabku u yimi inuu nala eego inay tahay meel dee qaxoontigeena dejiye ku wanaagsan. markuu nala eegay guddoomiyuhu waxa weeye uu nala qaatay inay tahay bugcaddani hadday biyo tahay iyo hadday deegaan tahay bugcad ku habboon, wixii ka dhiman ay yihiin ma garanaysaa nidaaminta iyo laymankana guddoomiyuhu waxa weeye in la fuliyo ayuu amar ku bixiyey uu nala qaatay. dhammaan qaxoontiyada degmada ku nool waxaan u sheegaynaa in bugcaddan loo sahamiyey ay degi doonaan, sidaa darteed in baahiyo badan oo ay ka mid yihiin degmada oog waxa weeye degmo ballaaran oo meelo jiido badan dee moogtahay shaqadeedu ay ku jirto. gaadhigan aan ag taaganahay waxa weeye gaadhigii degmada oog. waxaan ugu baaqaynaa inay degmadu u baahan tahay gaadhi degdeg ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo qurbajoogta, cid allaalaya ciddii dee gaadhi u helaysaba in gaadhi degdega loo keeno ayay degmadu u baahan tahay oo loogu shaqeeyo. horta runtii waxa weeyaan meeshan waa meel ku habboon in la dejiyo dadka barakacyaasha ah, sababtoo ah dhulkii ay ka faa'iideysanayeen baa ku dhow oo ka dambeeya, biyihii ay ka cabeenayeenna waa kuwan ceelashiyo way ku dhow yihiin, magaaladiina dhinacay ku haysaayo way u dhowdahay. keliya waxaynu u baahannahay oo keliya inta aynaan dadka soo rarin in town blanka aynu samayno halkan dadka la dejinayo, taasoo aada u muhiima oo hadhow tole si aanay nooga noqon wax la kontrool waayo ama habaqdhowna. inta aan dadba iman in liiska la sameeyo, nin walba la halkuu deganayaana calaamadsanaato mitirsanaato waddooyinkuna ka baxaan. aad iyo aad baad mahadsantahay. jaamac booda cadde, warbaahinta qaranka somaliland, caynaba.